kulan ballaadhan oo ay soo agaasintay jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buhod la isla markaana lagu soo dhoweynayay aqoonyahan Cabdilaahi Cabdisamad oo dhowaan ka soo laabtay waddanka Suudaan ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buhod leh. Khudbad halkaas uu ka soo jeediyay aqoonyahan Cabdilaahi Cabdisamad ayaa waxay isugu jirtay talabixin, tusaalooyin, iyadoo muhiimadduna ay ahayd doorka uu aqoonyahanku ku leeyahay deegaanka xilliga uu waxbarto. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreyna ku soo dhoweeyey sheekha jaamacadda guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Professor Cabdishaafi Axmed Cali. Intaasi kadib sheekha ayaa qaatay khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah aqoonyahanada gobolka Cayn. Sheekh Cabdallah Cabdisamad, Allah barakeeyo, door weyn iyo kaalin weyn ayuu jaamacadda ku leeyahay. Waa macalimiintii ugu horreysay jaamacadda. Aqoonta iyo cilmiga uu baxay ee uu soo faa'iidaystay soo kororsaday iminkana uu ku noqonayo insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inuu dalkiisa ku soo celiyo iyo deegaankiisa, inuu u dhisayo, inuu kaba u tolayo maaha, inuu dhar u samaynayo maaha, inuu waxyaabo kale u soo saaraya maaha. Aqoonyahanku waa warshadda aadamaha soo saaraysa. Wax la soo saarana waxa ugu qaalisan waa aadame wey. Walidaalika baa qur-aanka kariimka haddii la akhriyo waxay culimmadu leeyihiin 90% 90% waxay ku saabsan tahay istismaar linsaan. Qofka aadamaha in laga midha dhashado, qofka aadamaha wuxuu ku badbaadi lahaa wadada hadduu qaado uu guul ku gaari lahaa ifiyo aakhiraba ah, wadada hadduu qaado uu ku halaagsami lahaa sidii loo toosin lahaa masiirkiisa iyo aayihiisa dambe meesha uu noqon lahayd oo janno ama naara. Taas ayaa qur-aanku ayuu ku saabsan yahay wey. Aayaddii ugu horreysay soo degtay waa maxay? ya iqra bismi rabbika aladii khalaq. Adiga markaad aqoonyahan aad tahay, aqoontaad baratay, nooca ay doontaa noqoto, maadi takhasuskay doontaa ka noqotee, waa inaad nin diin la tahay, waa inaad nin diin la tahay, waa inaad maskaxda lagaa guumaysan oo aysan kaa dhaadhacsanayn sida reer galbeedka. Diinta iyo aqoonta aan xambaarsanahay baa isdiidan, war isma diidanee, way isxoojinayaan wey, way isxoojinayaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ka diin badnaa, ka mutadayinsanaa, yaase ka aqoon badnaa? Sow kii lahaa ana aclamukum billaahi wa atqaakum leh, anigaa ilaahay idinku cabsi badan idinkana aqaan. War innagu markaad aqoonyahan nahay ee bulsho, waxa weeye aan bulshadii wax iyagii wax ka rabno oo aan leenahay iyagu waa inay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka jira oo horumarka suubiyaan, innagaa dambiyalayaala. Oday waalida ama hooyo waalida oo hooyo ah oo aan ka badin karin inay adiga cunno quraacdii kuu suubiso oo aabuhu bariiskaagii soo shaqeeyo oo uu fiigii waxbarashada kaa bixiyo. Horumarka deegaanka iyo gobolka qaybihiisa kala duwan, haddii caafimaad tahay, haddii diin tahay, haddii maaragtay bilicdiisa la soo celiya tahay, haddii ganacsi tahay, oo maanta waxaynu ognahay gobolkeennan waxaynu ku dhisnayn reer miyi iyo dad xoolo leh, xoolihiina way dhammaadeen waad ogtihin. Maskax baa la doonayaa ardadan barata qaybaha maaragtay ganacsiga inay dadkan u keenaan, dadkan sidii loo badbaadin lahaa, wax loogu qaban lahaa, oo ganacsi loogu abuuri lahaa. Waa inaynu aqoonyahanadii gobolku waa innaga. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka u dambeeyey dhanka waxbarashada ee gobolka Cayn ayaa sare u sii kacayay iyadoo arday fara badan ay ku maqan tahay jaamacadaha dibadda. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buu Hoodle.